wararka naga soo gaaraya goobta isdiiwaangelinta doorashooyinka ee degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in maanta halkaasi lagu qabtay nin ku eedeysan inuu isku dayay inuu 2 jeer isdiiwaan geliyo. Yuusuf Axmed Dhaqane oo ah dable ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa markii uu marayay isdiiwaangelinta labaad waxaa soo qabtay qalabka casriga ah ee hawsha lagu qabanayo kaas oo soo saaray macluumaadkiisa oo sheegaya inuu horey isaga diiwaangeliyay isla degmada Shangaani. eedeysanaha oo ay gacanta ku dhigeen booliska qaabilsan ilaalinta amniga iyo habsami u socodka howlaha isdiiwaangelinta doorashada ayaa waxaa hadda loo gudbiyay xarumaha amniga si baaris dheeraad ah loogu sameeyo. sida ku cad xeerarka iyo habraacyada doorashada waxaa mamnuuc ah in uu qofku isku dayo inuu iska diiwaangeliyo wax ka badan hal goob. haddii ay taas dhacdana waxaa soo qabanaya sistamka, sidaas ayuuna qofku ku muteysanaya maxkamad iyo tallaabo sharci ah oo gaari karta ilaa xabsi. dadka sida dhow ula socda xogta isdiiwaangelinta doorashada ayaa waxa ay dhacdada ku saabsan ninka lagu eedeeyay in uu 2 jeer isdiiwaangeliyay ku fasirayaan mid ka tarjumaysa xiisaha ay dadka Soomaaliyeed u qabaan doorashada qof iyo cod oo noqonaysa tii ugu horeysay ee dhacda muddo ka badan 50 sano. ilaa iyo hadda isdiiwaangelintu waxa ay ka dhacday ku dhawaad 5 degmo oo qaarkood ay weli ka socto, waxaana warbixinada laga helay guddiga doorashada ay sheegayaan in tirada dadka la diiwaangeliyay ay aad uga badan yihiin intii la filan karay. waxaa la filayaa in isdiiwaangelintu ay socto ilaa 30 bisha Juun, markaas oo loo gudbi doono codbixinta doorashada sida uu dhigayo jadwalka qorshe howleedka guddiga doorashada.